كحنو بدا حستو واني فور تي في قردقة كورتقة عابوغة كورونا فيرس قبل كاتوك دير ايا مانتا سرسمي يوشا عيينا اللي سوقي من كرين قوبها كالدواني داتكو سوقي مادان ايادو اي چوچيين وحانا غورين تالكا سيكا اللي قدوميها قبل كاتوك دير اسكو دوها وسارد عافيمات كي قبل كاتوك دير تاليها قيبتا بوليس كي قبل كاتوك دير ملتاريقة ايا سيدو كلا اسلوبتا كواسو دمانتود بو ديگه برشادة قبل كاتوك دير سي اينو كورو قادنو oo aynu isu ilaalino oo aynu caafimaadka bulshada kor ugu qaadno waxa la faraya dhammaan mujtamaaca in ay mamnuuc tahay meelaha la isugu yimaado dhammaan xaflad oo dhami in ay gobolka ka mamnuuc tahay ha yaraato habase weynaati hudheelada inaan lagu qaban karin wax xaflada aroosyo lagu qaban karin baadhiyo lagu sameyn karin xaflada lagu qaban karin seminar lagu qaban karin waxa jirta oo la soo sheegaya inay jiraan malcaamado dib u furay malcaamadihii cidii hawshaas ay ku cadaato waxa la horkeeri doonaa sharciga cidii ku tala jirtaana waxaan imikaba u sheegaynaa inay joojiso ilaa iyo muddadii ay loo qabtay ee gudda heer qaran ay qabatay bilaabo maalinka maanta halka ka hadlayno cidii lagu qabto iyadoo meel aan ahayn meeshii loogu tala galay xoolaha ku qalaysa inagu og xaaladda caafimaad iyo xaaladda diyaar garow aan ku jiro ninka maanta waxa weeyaan banaanka wax ku qalaya waa nin ugu tala galay inuu umada sareeyo marka marxaladii hore ka hortagga way soo dhaaftay marka waxay noqonaysaa in loo diyaar garow wax ka qabashada cudurka marka aynu ka nimaadno marka xarunta dhexe gobolka waxaynu iminka diyaarinay xaruntii haddii dad buka ay yimaadaan lagu daryeeli lahaa shaqaalihii la daryeeli lahaa waa la diyaariyey halkii lagala soo hadli lahaa qofka haddii uu qof xanuun dareemo lambarka telefoonkee lagala soo hadlayo xarunta heeganka cusbitaalka ku taalla 7-1-3-3-2-2 weeyaan marka qofkii calaamado isku dareema maaha inuu mar walba xarunta caafimaadka ku soo cararo heegankaasuu la soo hadlayaa heegankaasaa tala siinaya dadka badankooduna gurigay iska joogayaan qofkii calaamadaha dareema waa inuu gurigiisa isku hayo waayo intaad soo soconsa intaas oo qof baa laga yaabaa inaad soo qaadsiiso haddii laga maarmi waayo markaa talooyinka wasaaradda caafimaadka qofka heeganka ku jira ayaa qofkaa soo tallaabin doona xarunta halkan laga diyaariyay baa la keenayaa laakiin inta aan idiin sheegiya caafimaad ahaan waxa weeyaan dadka in ka badan 80% in guriga ay ku dawoobayaan ama ay joogayaan guriga annagu ciidan ahaan buliis ahaan awaamirta laga soo saaray halkan amba horeba loo soo saaray sidii horebaanu u sheegnay waxaanu ka qaadan doonaa roolka nagaga aadan insha allahu bidmillaahi kariim cid kasta oo u hoggaansami weydana tallaabada sharciga waafaqsan baanu ka qaadi doonaa saacaddaa laga bilaabana meel furnaan kartaana ma jirto oo laysugu iman karo kubadihii waanu joojinay meelii lagu cayaarayay meelaha muxuu ahaa fiidiyoodee laga furay waanu joojinay meelaha haddii alla ku roon yahay iskuulla si qaldan loo habeenkii loo dhigaa jira iyagana abaawir iyo amar baanu ka bixinay insha allahu bidmillaahi kariim waxaan ku soo gabagabayn doonaa inaanu roolka ugu weyn ka qaadan doonno maxaabiista intii waxaan isoo kordheenba maxbuuska maxkamaddu ay soo xukumayso waxaa lasoo mariyaa goobaha caafimaadka ayaa lasoo mariyaa waaranka ama rumaan ha noqdo garsugo ha noqdo ama xukun ha noqdee waarankana loogu keenaya annaga xabsi ahaan waxaa ku lifaaqan warqaddii caafimaadka ee baaritaankiisa haddii aanu warqaddaa baaritaanka wadanin maba qabanno sidaasay annaga ayaa hawshu nagu soo gaadhaa maxamed saciid gaxnigu telefishinka caalamiga ee badcas برعو